عبدالله واد مهدسنتهي وانا كاغا مهدعلينيه دادالada اي سميسي وي بدنيهين لكن نتيجة ugu muhiimsan waxa weeye ان دلال بدن اي سيدال اهان ارنتا صومالي سكرب تاجين مريكا هانوكوتو انجريسكا هانوكوتو سعودي هانوكوتو يكوى كالو بدن انت وحدر ان هي ادها ما ارزلى سيدا ايجاد ايو ذا من مدى افريكا أوركا إسلامكا أوركا عربتا إيو ذا إنتوا أي سومالي إسكريب تاجين بمعنى هدي إسكريب تاج ويهي وحوين أو لا ترسن كرو ما أنت جوشة سومالي ويهي ستا وحنا مركي جو ريسي وقرطي رئيس الوزراء كوينكا إسلام مركانا وزير كريمات بدا إثيوبيا دمجا مكونين إن رئيس بدن سارين يعني حاجة أدونك سياسة دا أرمهن كوكا دامن MOU دا أوغي إنو قراشكا سمي إن عوليس حوكين سارين قبض وشاليتو لكا جيدين إيميل أريماتي بدي توبي لدي أهلي وحاكالو ينساسو كالو أقرة تر عوليس كا سوماليا كسو موجه دي دولو دي توبيا مدحوينها دلك توبيا مروسالة وورق وينا سفي عن أرهدا وهذا الشيء مركا رونتي قوش أوي هاي سا دولو دا دحي maxay ka dhigan yihiin haddii maxay noqon doonaan waa arrin kale laakiin ololihii dawladdu ay garashay natiijadeeda waynu aragnaa in ay Itoobiya qirata in culays wani taageen yahay saaran yahay inkastoo ay sheegeen in aanay isku taageen culaysada awgeed way dabcan sidaad sheegtay culaysadaas ayay la kulmaysaa Itoobiya tilaabooyinkan ay qaadeen dawladda caalamka ay Soomaaliya ku garab istaageen ma ku qasbi karaan Itoobiya inay dib u gurato oo ay ka laabato safgaradkii Addis Ababa dowlad qof degan oo aqli badan oo xaalka dalkiisu maanta uu ku jiro garan kara haddu ahaan lahaa Abiy Ahmed ha oo ku qanci lahaa dibna uga faagan lahaa laakiin kaar kalena uu la soo bixi kari lahaa siyaasadeed oo ah oranaya annaga iyo Soomaaliya wada hadalsiiya waan isku baahanahay dal weyn baanahay iyaguna dal walaalahaya waxa uu oran kari lahaa laakiin sida ay taariikhdiisa ka soo aragnay iyo sheekada beraleyda ugu sheekeynaya dadweynaha reer Itoobiya iyo heeyada inta uu ku hayo dadka Itoobiya uma ekan ninkani inuu ku joogsanayo culayskaas taariikhaha horena waynu ka haynaa dagaalkii Tigreega markuu galayo culaysyo noocan ah ayaa la soo kulmay uma joojin ilaa inta ay ka dhimanayeen 1 milyan oo qof 100 kun oo dumarna in ka badan la farxumeeyay gobolkaas iyo gobolada agaarkoodana gidi ahaanba uu masaxay uu baabi'iyey maanta wax laga soo qaada aanay lahayn marka haa way noqon kari lahayd arrintani arrin albaab u furanta uu kaga baxo inaguna kaga baxno hadhowna si kale loo wada hadlo laakiin abiy sida uu meelka waxa kaliya uu sameyn karnaa in la rajeeyo in culaysyadani ay saameyn ku yeeshaan Prime Minister Abiy Ahmed waxaa aad isha lagu hayaa imaaraadka carabta oo aad ogtahay in dowladdan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 15 May 2022 xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya imaaraadka uu soo hagaagay saaxiibada ugu dhownaa ka mid ah imaaraadka weli kalmad kama dhihin arrintan ku saabsan Itoobiya maxaa la oran karaa arrintaas waxa loo oran karaa duruufta ilaa maanta abiy uu galay uu ka galay dalka Itoobiya ama ha noqoto amxaarada ama ha noqoto oromooda iyo tigreega iyo meelo kale badanba waxa kow loo aaneynayaa in imaaraadka carabta uu gacan ku lahaa hubka uu dadka ku leynayay dadkiisa ku leynayay Prime Minister Abiy Ahmedna waxa loo aaneynayaa inuu inta badan jeeg u qoro imaaraadka muxuu Soomaaliya miyuu ku doorsaday maxaa dhacay waxa weeye imaaraadku xis ka dhaadiciyay 12 sano soo socda in uu ka guurayo kharashka uga soo gala saliidda una guurayo wax la yiraahdo adeeg bixin inuu adeeg iibinayo ama ha noqoto badeecado soo dhoofiyo ama wax kaleba ha noqoto marka isagu Itoobiya uu arko suuqa ugu weyn waa in ilaa inta uu arkayo imaaraadku ay arkayaan laba arrimood jidka maanta ay saaran yihiin iskama bedelayaan kow waxaan Itoobiya ku tuubayaan inay ka helayaan faa'iidada wax u dhaama ilaa ay arkayaan Itoobiyadaas ay ku tolaanayaan dhinacaas aanay u soconayaan iyo laba in ay arkaan khasaaraha jidka uu maanta midowga isu taga imiraadku ay qaateen khasaaraha ka imanaya ilaa ay arkaan khasaarahaas oo ah xataa isaga inay wax ka soo gaari karaan haddii dagaal ka dhacaan gacanka carabta iyo badacas ee Soomaalidu wax ku leedahay labadaas oo gacan mooyee kama joogsanayo marka waxa leedahay imaaraadku sida cad waxay garab taagan yihiin Itoobiya
garab taagni kaliya maaha laakiin wararka aanu adsaaba ka helayno wuxuu ogaalaa in xataa qorsheynta ay miiska la fadhiyaan ayaa imaaraadka la sheegaya. Ciddii intaa wax ka duwan haysa waa fiicnaan lahayd, laakiin anigu wararka aan hayo waxa weeye inuu xataa qorsheynta la galo maxaa la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya mar haddii dowladdii saxiibka ay leedahay imaaraadku ay iyadu qayb ka tahay arrimahan. runtii waa arrin aad u adag. Dowladda Soomaaliya hadda diyaar ma u tahay inay xiriirka u jarto imaaraadka maya. Waa in ay wadahadallo adag la gashaa, meel fiicanna ay kaga soo hadhaa haddii ay ka caal weydo marka in imaaraadku ay arrintan ka igwaantoobaan, isla markaana diyaar u yihiin imaaraadku inay dalka Soomaaliya burburiyaan. Then dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wada socda waa inay meel iska taagaan arrintan, sidii looga tashan lahaana. hadda talema gaari karno, laakiin sidii looga tashan lahaa imaaraadku dhibta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo 4-5 meelood hadda ka degan oo saldhigyo ku leh dalka Soomaaliyeed, waa in arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka tashadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Eritrea ayuu tegay Asmara, siyaas ayuu la kulmay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna warqad uu ka siday madaxweynaha Masar ayuu gaarsiiyey madaxweynaha Eritrea. warar qaar waxay sheegayaan in 3 waddan Masar, Eritrea iyo Ethiopia, waa Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii xaaladan ay u wajihi lahaayeen, isbahaysina ay u samaysan lahaayeen. culays caynkee ah ayay Ethiopia ku tahay haddii arrintan ay dhacdo, iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay wadaan 3 waddan. horta culays aaday ku tahay innagii Eritrea, inkastoo shaqsi ahaan dadyo badan ay siyaabo kale u kala arki karaan, waxay naga dhexeeya wax la yidhaahdo strategic interest. dal laba dal oo walaalo ah oo wax badan isku qabtay, meelo badan soo wada maray ayaynu nahay. maanta Eritrea waa loo baahan yahay cidda keliyata ee wax ka tari karta in Soomaaliya ay iska caabiso weerarkan uu Prime Minister Abiy Axmed kusoo qaadayna. Eritrea iyo masaaridu meel fiican bay ka geli karaan. Masar xiriirkeenu waa aad buu qoto dheer yahay, waa ilaa 10 meeyihii 4 meeyihii ayuu soo taxnaa. Cabdullaahi, laba arrimood oo keliya baynu uga baahannahay in labadaa dal aad sheegtay ay Soomaaliya maanta la qabtaan sanada bixinteedana ay wax ka qaataan. Kow, sidii marka horeba Abiy u macsuumay Eritrea markuu la dagaalamayay Tigreega, maantana kursiga uu ku fadhiyo uu ku aaneeyo soo gelitaankii Eritrea ay dagaalka soo galeen, in sidoo kale sida ugu dhaqsaha badan ciidamo Eritrean ah aynu gacan ka helaa waa lama huraan haddii la rabo inaynu isku caabino. Taasi waa kow. Talabaad, sida ugu dhaqsaha badan in dhowr markab dalalka maraakiibta leh sida Masaarida iyo Turkiga ay beddeenna soo galaan cidda keliyata ee ajnabi u fasaxi karta badda Soomaaliyeed in ay soo galaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa iyo baarlamaankiisa. arrinta haddaan si dhaqso ah loogu dhaqaaqin, Ethiopia waxay diyaar u tahay labada markab, saddexda markab ay haysato, in ay 20 kilomitir ay sheegtay soo geliso. waxaan warka ku hayaa Cabdillaahi, haddaad iga dhegaysato, Ethiopia arrinta dekedu inay iska af goobaad tahay 8 bilyan lacag gaaraysa ma hayso ay tikad ku dhisto. tikadiskeeduna wuxuu qaadanayaa 4 sano 5 sano 6 sano. taa waxaa raacsan inaanay weli masixin ama weli ay ku taagan tahay kontraatkii iyo qandaraaskii ay Jabuuti kula jirtay oo xagga ay uga soo degayaan. midda keliya Ethiopia meesha ka rabta waa 2 arrimood. kow, in 20 kilomitir ay ka dhigato saldhig military oon wax kale ahayn, saldhig military ciidamadeeda badda ciidama ay samaysatay. taas waa kow. laba, lugaya ilaa xadka Soomaaliya ay la leedahay qaybtan Soomaali galbeed, dhulka u dhexeeya in ay iyadu gacanta ku hayso, waa labada qorshe ee maanta adsaaba yaalla. arrinta tekada iyo maalgashiga la seegaya habeenkii xalay ahaayaan lagu seexan, meesha ma yaallaan. taasi ma taallo, waa saldhigga iyo dhulka baaxadda leh oo 126 kilomitir siday gacanta ugu dhigi lahayd. way madaxweynaha Soomaaliya khudbadii uu salaada jimca kadib jeediyey Faysal, dabcan si ka duwan sidii hore uga hadlay arrintan, dalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan inay difaacaan dalkooda oo Ethiopia uu sheegay inay tahay cadowga labaad marka Shabaab laga tago, sida uu sheegay. waxaan ognahay in ciidamo Ethiopiana oo ama admis ka mid ah ama aan ka mid ahaynba ay joogaan Soomaaliya. sidee loogu diyaar garoobi karaa kula tahay iyada oo waddankii ama calooshaadii ay joogaan ciidamo dal adigu dal ku xadgudbay madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya?
باقي مدحوينه مسقبنا يعني إن عيد مدي ثوب بأي جوجان وجودها صومالي. horta waxa diblomaasiyadu waa arin in kaaran waxaan kolaba filaya oo mala awalaya ama aan u maleynaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowlado badan iyo madaxdoodu ay la hadlayaan oo leeyihiin inta wada hadallada iyo waanta aad wado u yarkaadi ha u jarin boqolkiiba boqol xiriirka laakiin ummadda soomaaliyeed maanta waxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka codsanaysaa sida hadalkiisana ku cadda haddii mar bedelkii cadow yahay kow in ciidamada ubada soomaaliya ku jira sida ugu dhaqsaha badan laga saaro amarna laga soo saaro in dayaaradda etoobiya ee dalka soomaaliya soo gelaysa gidi ahaanba laga xidho in qaadka etoobiya ka imanayo oo boqolaal milyan oo dollar maal iyo miyihii dalka soomaaliya intuu ka saaro etoobiya u geliya in laga joojiyo arrimahaasi culays gaara ayay ku keeni karaan dowladda etoobiya su-aashu waxay noqonaysaa sida dadka qaarkood ay ka hadlaan maxaa lagu bedeshaa dhowr iyo tobanka kun ee dhinaca iyo south soomaaliya oo etoobiya askarteedu joogto oo wax ilaalinaya la samayn waxa lagu bedeli karaa askar kale oo aynu saaxiibannahay oo diyaara toban kun oo eritrean haddaan helo waa lagu bedeli karaa askar soomaaliyeed oo intay dooni ha dagaalamaane meesha joogi kara waa lagu bedeli karaa waxaa dhici kara waxaan la qaadan karayn iyadoo etoobiya layidhi waa cadowgeena koowaad haddii maanta dagaalba ka dhaco luhaya labaatanka kun dhowr iyo tobanka kun ee xaggan soomaaliya dhex jooga xamar inay usoo dhaqaaqaan hadduu abiyi amar siiyo de way dhici kartaa marka arrin ummadda soomaaliyeed aad bay ugu saxsan yihiin in ay warwar ballaaran ka muujiyaan ciidamada etoobiyaanka ee weli dalka kusii dhex jira safaaradda etoobiya oo weli furan oo dib uugu soo noqday waa arrimaha la rabo in ummadda soomaaliyeed madaxtooyadu ay si cad wax ugu sheegto dhulka hadda aad sheegtay saylac iyo lughaya haddiiba ay noqoto in etoobiya ay tallaabooyin soo qaadaan oo ciidamadoodii ay soo galaan aaggaas siday suurogal u taas leedahay in loo difaaco waad ogtaho dowladda soomaaliya halkaasi ciidamo uma joogaan waxa ka sokeeyaana waa howl adag markaad eegto marka siday suuragal ku taas leedahay runtii waa arrimo aada u cakiran waa caqabadaha iyo waxa limitations meelaha dowladdu ay ka dabran tahay waana waxa dowladdu xoogaa u saaraysa arrimaha istraatiijiyadda etoobiyana way ka warqabtaa gacan gaabka iyo gacan yarida dhinacaas kaga aadan soomaaliya laakiin siyaabo badan baa jira ummad soomaaliyeed oo macawisleya sida madaxweynuhu sheegay oo diyaar ah ayaa meel kasta jirta etoobiya iyada ugu futaxun runtii iyadaa dagaalo ka socdaa iyadaa ciidamadeedu moraalkoodu xun yihiin iyadaa hadda dalka lagu qasbaa xataa in ay u dagaalamaan oo difaacaan dalka dadkeediina ay diidan yihiin ayadan waxba haysan soomaalidu awalba wax badani kama daadanayn marka siyaabo badan baa loola dagaalami karaa dad badan oo soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda difaacaan oo macawisley ah baa meel kasta joogta arrimahaasna waxbaa laga qaban karaa laakiin waxaan u daynaya arrimaha dadka xeelada militariga ugu dambayntii igaad shir ayay ku leeyihiin 18-ka bishan sida qorshu yahay uganda maraykankuna wuu soo dhaweeyey shirkaasi oo midooda africana waa lagu casuumo aad ogtahay iyo wadamada kale caalamka qaarkood arrimaha looga hadlayana xiisada labada dalaal kamid ah muxuu shirkan soo kordhi karaa yaadse leedahay ama xaaladda uu ka bedeli karaa runtii waxa uu soo kordhi karaa bilaha waxaan kula qaybsanayaa in dowladda maraykanka waaxda africa biro ay shalay war soo saartay aadna ay uga xun yihiin in ergeyga gaarka ah ee geeska africa loo qoondeeyey oo mike hamara xafiiskiisu arrintan uu aad uga xun yahay qaar ka mid anigoon la sheekaystay shalay daraad in ay goobjoog ka noqon karaanna way dhici kartaa wadahadalladan igaad in ay natiijo fiican oo temperatureka ama xumada siyaasadeed hoos loo dhigo in arrimo noocaas way kasoo bixi karaan in cadaadis gaara la saaro prime minister abiy oo runta loo sheego oo la yidhaahdo aagga geeska africa iyo igaad nabadgelyadii ay ilaa maanta kusoo taamaysay isaga duminaya in si dadban loogu sheego waa dhici kartaa waxbaa laga rajayn karaa laakiin la soco hawsha inta badan igaad waxa qabata waxa la yidhahdo secretariatka secretariatka ninka haystaana waa ninka la yidhaahdo ninka etoobiyaanka ah oo runtii aad iyo aad iyo aad abiy gudub walaaloo kale ay yihiin wargane marka muxuu foolcaynkeeyu isagoo ka ciyaarayaa sideebuu ugu gacan haadin karaa arrimaha ay etoobiya rabto ma garan karno laakiin inay soomaaliya foojignaato
إن مريكانكو أو أرنتن آدو ديدين يهي أبيين أو كل أونا كل رعسانين إيانا وعاد هاي مركا إن روتي كحقين كيسو مدحوين وارا أياه وادوكت هاي حقيا فولين تمركا إساو ميانون لتر كيسا ويحي علايس كواه صومالي ذا كهل لكر إسماعيل عمر قيل مدحوين إسماعيل عمر قيل مايا محمد عبدي وارئسو إساو ماهان كحقين كا سواء دبتي هنا وحوري بورغر يا ورقنا مركا هدي أن دلكي سيسكو تاجين أو أرنتن اللي حق بقولي هي مدلكي سوى كيله لكن سر أي شقاد وطهاي حتى هدان ورقنا ربين إنه ما شقاف تكهله كما هذا كردي محمد عبد الوارو بروتوكول كشقاله هو النوع عز لكن وح دعكرتا إنه دلكي سوى صان ولا شقيه إنه أرماها مركا أجنده اللي تجينيو إيه لغا مناقشونا يو إنا نكراعين إنو في رنقارة ويشو إل صومالي وديغي سو كرسيقا فردان أو نقضو ووحي مكرجيني إنو محمد وانين كرتيلة مركا فنتي واحبادان بينو كفلان إنا إنو حقا قبل أدبو ماتين هاي فيصل روبلا